madaxweynaha jamhuuriyadda aynu walaalahan ahay ee jabuuti ayaa magaalada jabuuti ku daahfuray mashruuc dhinaca ganacsiga oo laga hirgeliyay waddankaasi jabuuti. Mikhail Cabdirashiid Barre ayaa warkaasi inoo soo diray. Suuqan ballaaran ee maanta u dhagax dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti oo ku yaalla bartamaha caasimadda waddankani jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxa uu ahaa dhul aad u weyn oo ilhayd wasaaradda waqfiga ee waddankani jamhuuriyadda jabuuti, waxaana xafladii dhagaxdhigaasi ka soo qayb galay xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano iyo weliba ganacsata reer jabuutiya. waxaa munaasabadaasi inta badan looga hadlay sida ay tahay in sare loogu qaado ganacsiga waddankani jabuuti, iyada oo sannadihii ugu dambeeyana uu ganacsigu ahaa mid aad u sarreeyo, sida uu yidhi agaasimaha guud ee wasaaradda waqfiga. waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay wasiirka awqaafta iyo dhaqanka waddankani jamhuuriyadda jabuuti, Muumin Xasan Barre. waxauna goobtaasi ka sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in maantay mashruucani uu noqdo mid wax weyn ka bedeli doono ganacsiga waddankan. maanta waxaan u joognay xaflad uu daadahinayay madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ku saabsanayd mashruuc weyn oo lagu dhisi doono markas tijaariya ambase ganacsi loogu talagalay oo ka kooban lix mandaradood oo iskarab taalla oo ah laba daba ka kooban, ku kastaba ka kooban yahay. run ahaantiina wax laba boqol ku dhowaan base in yar ka badan ah oo xafiis iyo qol ka kooban. dhismo wuxuu qaadan doonaa sidii walaal sheegay 18 bilood oo ka dhigan sanad iyo badh, lacag 4 milyan oo dollar ka badan baa geli doontaa. dad badan oo reer Jabuuti ka shaqayn doonaan, way ka qaybgeli doontaa quruxda magaalada jamhuuriyadda Jabuuti, waqfigana horumar bay u keeni doontaa. waxaa laga sidii aan sheegaynayba lagu heshiiyey in lagu maadqaana lagu dhiso wax loo yaqaano BOT oo ah shirkad inay dhisto ayna maarayso marka dambena ay u wareejiso dadkii hantiilaha ahaa ee ugu dambeeyay. mahadsantiin. suuqan maanta la dhagax dhigay ayaa waxa uu noqon doonaa mid si weyn wax uga bedela howlaha ganacsi ee caasimada waddankani jamhuuriyadda Jabuuti. Mikhail Cabdirashiid Barre, Raadiyo Televishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.